الرحمن الرحيم داود يال ملك استواد نجتا ونيسان كسور دواد وركي تلفيش كعالم جايستار وركنا تير بيد ما وحيدي آخر نياري جو بتري كوسار محمودة قد بدأ وركي يجو جوا وين وحاكم دا سياسيين ميسان علوس أو كتير سن حسب معارض كي وطني أيام مجال دهر جيسك كدواقي garab la magac baxay garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee wadani xisbiga mucaaradka ee u cid markii ugu horeysay waxa uu shaaciyay musharax madaxweyne ku xigeenka oo muddo banaana xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu munaasabad ballaaran ku qaabilay garabkii isbeddeldoonka xisbiga kulmiye siyaasiga caanka aadan cilmi dhoola yare oo ka mid ahaa xubno maalintii shalayta ahayd ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay ka dabaysay mudaharaad ka dhacay koonfurta magaalada Hargeysa oo lagaga soo horjeeday munaasabadaasi ay ugu biirayeen xubnahaasi xisbiga wadani ciidamada ku sugan degmada Ceelaf Weyn ayaa xabsiga u taxaabay wariyihii telefishanka caalamiga Star uga soo waramayay degmadaasi Maxamuud Cabdi Barre ilaa haddana lama garanayo sababta wariyahaasi lagu xiray daawadayaal kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan.